dagaal badan baa ka dhacay dagaalada ka dhacay anagu waa xaraga dagaalannay dadka waanu turannay waxaan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo muqaal cusub waxaad si toos ah uga daawanaysaan barta aynu ku leenahay ana aalaab halkan aan kugu soo gudbina xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee aynu ku eegi doono barnaamijkayaga ayaa waxaa qayb ka noqon doona SSC oo ku dhawaaqday in hubkii ugu badnaa ay ka soo furteen ciidamada nooxtaani taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliland sidoo kalena waxaan eegi doonaa Soomaaliland oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub aad u culus weli ku soo daabulaysa furmaha dagaalka iyadoo la rajaynayo in Soomaaliland mar kale ay duulaan ku soo tahay laascaanood muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato wararka ka imaanaya furmaha dagaalku waxay sheegayaan in saraakiisha SSC ay xaqiijiyeen in ugu yaraan 20 sarkaal oo muhiim u ahaa Soomaaliland lagu dilay duqeyn lala beegsaday gooj cadde sidoo kalena 4 meeyo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland halkaasi lagu qaarijiyey taliye cabdimadoobe iyo taliyayaasha kale ee SSC ayaa arrintan ku dhawaaqay iyagoo sheegay in faahfaahinno ay marba marka ka dambeysa ka helayaan khasaaraha ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada laascaanood duleedyadeeda galbeed iyo dhinaca koonfureedba ama bari ee magaaladaasi haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in SSC ay doonayso inay warbaahinta usoo bandhigto maxaabiis saraakiil ay ku jiraan oo ay sheegeen inay gacanta ku hayaan waxaana taliyayaashu ay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan oo howlgalkii lagu qaban lahaa xerada gooja cadde ay aad u diyaariyeen haddaba dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedyada magaalada laascaanood labada dhinac khasaare xooggan inuu ka soo gaaray ayaa la warinayaa laakiin SSC maysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray iyaga oo ku andacooday in khasaarahooda dhaawacyo yaryar ay u badan yihiin maadaama ay difaacyo ku jireen oo markaasi ciidamada Soomaaliland ay weerar ku ahaayeen sidoo kale dhinaca Soomaaliland waxay beeniyeen in intaasoo sarkaal iyo askarba laga laayay iyaga oo sheegay in markaasi xaalkoodu uu yahay mid wanaagsan ayna laayeen ciidamahuna oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa argagixisa oo dhibaato badan ku hayay dadka deegaanka haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiisha SSC ay xaqiijiyeen howlgal ka dhacay boholaha xargaga oo dagaalkii daba socday in lagu soo furtay hub aad u tiro badan oo qaarkood uu culculus yahay iyo moobaylo ay isticmaalayeen ciidamada Soomaaliland gaar ahaan ciidan ilaalo u ahaa taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliland Nooxtaani wararku waxay intaasi ku dareeyaan in taliye Nooxtaani askartiisa halkaasi lagu gaaday oo ciidamada jabhada SSC ay weerar ku qaadeen kadibna sidaasi hubka lagala wareegay sawirro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya in hubkan gacanta lagu soo dhigay qoryaha fudfudud iyo kuwa culculusna waa uu isugu jiraa iyadoo SSC ay sheegeen in weli ay ku daba jiraan ciidamadii halkaasi ka baxsaday oo ay doonayaan inay soo qabtaan haddaba sheegashada SSC ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada jabhada SSC aysan ku ekaan doonin laascaanood iyo duleedkeeda ee ay ka howlgali doonaan guud ahaanba deegaanada Soomaaliland weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ahna ay bilaabi doonaan haddii Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa uu la bixi waayo sida ugu dhaqsiyaha badan haddaba marka aad eegto xaalka iyo sida uu yahay dagaalkan ayaa waxa uu ku sii fidi karaa dhul ka baxsan dhulka SSC sida ay qabaan dadka reer SSC iyo saraakiishooda ammaanka haddaba macluumaadyada dheeraadka ah ee dhinaca kale aan ka helayno isla SSC waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ciidamo dheeraad ah ku soo daabulayo furmaha dagaalka gaar ahaan xerada gooja cadde dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay arkayeen baabuurta nooca ay ciidamadu adeegsadaan ee uuraalada oo ciidamada Soomaaliland tiro aad u badan lagu daabulayo ilaa iyo xaliina ciidamadan ay soo gaarayeen furmaha dagaalka ciidamadan oo ah kuwa aad u caaboon islamarkaana hadda tababar loo soo xiray ayaana furmaha ku soo qulqulaya iyadoo sababta lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aad u danaynayo in gacanta lagu qabto magaalada laascaanood oo 6 bilood gacantiisa ka sii maqan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in uusan seexan doonin ilaa laascaanood gacantiisa ay ka soo gasho haddaba magaalada laascaanood labada dhinacba ciidamo ayay labada
daraf uga kala daabulayaan sida oo ay tahayna ma muuqato natiijo weyn oo dhinacyadan dhinacba dhinaca kale uu ka gaari karo howlgallada laakiin sida oo ay xaaladdu tahay dad badan ayaa rumaysan in miiska wadahadalka lagu xalin karo xaaladda ee aan lagu xalin karin xaaladda hadda ah in ciidamo la ysku urursado iyo hub la geeyo furmaha dagaalka barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaam ah siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlineka ku shaqeeya ee madrasatul qur-aan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul qur-aan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashada idinka muuqda somaliland ayaa lagu eedeeyey inay garabsanayso dhinaca jabuuti oo hubka jabuuti ay ku dagaalamayso sida wararkeena hore aad ku daawateenna qaramada midoobay ayaa ku eedeysay dowladda jabuuti in ay kaalin weyn ku leedahay dagaalka islamarkaana la helay caddeyn ku saabsan in jabuuti hubkeeda lagu gumaaday qaar ka mid a shacabka magaalada laas canood inkastoo jabuuti ilaa iyo iminka wax war ah arrintaasi aysan ka soo saarin haddaba marka la fiiriyo dhinacyadan dhinacba dhinaca kale eedeynta uu u jeedinayo waa mid iska caadi ah laakiin somalilan ayaa qabta fikirka ah in puntland iyo madax hore usoo maamushay iyo madax kale oo daarood ah oo qayb ay ka yihiin axmed madoobe mustafa cagjar cumar cabdirashiid cali sharmaarke cabdiweli gaas wasiirkii hore ee qorsheynta jamaal maxamed xasan iyo xubno kale inay dagaalkan kaalin ku leeyihiin oo daarood ahaan ay u soo gelayaan dagaalka si looga adkaado somalilan laakiin guud ahaanba way beeniyeen reer puntland oo madaxweynahooda ugu horreeya iyagoo tilmaamay in haddii reer s s c ay garab weydiistaan si toosa dagaalka ay ugu biiri doonaan dagaalkan inta uu bilowday waxaa ku nafwaayey dad tiradoodu ay ka badan tahay 2000 oo ruux qiyaastii dhaawacyadana waxay ka badan yihiin 5000 oo ruux sida la xaqiijiyey islamarkaana weli si rasmi ah looma ogaan karo tirada dhimashada iyo dhaawacyada maxaa yeelay xaaladda magaalada ayaa aad u adag inta badanna magaalada duleedkeeda waa furun oo ciidan iyo qorigiisa oo keliya ayaad arkaysa iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso reer s s c ayaa ku hanjabay in lasoo gaaray xilligii kala baxa oo somalilan ciidankeeda aysan ku sii hayin karin furmaha dagaalka islamarkaana ay rajaynayaan inay qaadaan tallaabo walba oo ay uga jawaab celinayaan in somalilan ciidamadeeda qasab ay uga baxdo magaalada ama ay somalilan ku khasbanaato in ciidamada halkaasi looga laayo gooja caddana la qaban doono oo ciidamada s s c ay ku hareereysan yihiin haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya dagaalkan ilaa iyo goorme ayuu sii socon doonaa goormaasi la kala adkaanayaa maadaama lays eeganayo dagaalkan oo dhowr jeer oo hore lays fara saaray ayaa si la mid ah sidii hore uun waxaa dhaca dagaallo koobkooban kadibna cid kastaa fariisimaheeda ayay dib ugu laabataa iyadoo hadalladii ka soo yeerayay beesha caalamka gebi ahaanba laga dhaga furaystay oo aysan jirin cid dheg jala u siinaysa la sii wadaaga asxaabtaada kale
إن شاء الله إذا بدنا نقول ما شاء الله.